ciidanka halkan jooga kulligiin waxa tiin ciidamo ka soo tirsan nabadsugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka. Bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa hadii la helo. Wax la yiraahdo galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan, waxaa tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaa wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maanta, hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina, yaa federaal ahaan jiray, yaa galmudug ahaan jiray, yaa dhuusamareeb ahaan jiray, yaa ahlusunna waljamaaca ahaan jiray. Waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh, isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow idinkay amnigood idinku aaminin. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa la idinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, wadanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aad ay u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogta iyo kuwa maqanba, iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka caawa bilowdaan, sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sidaa amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa, waa inuu amnigu sida hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaahay iraado. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka fuujignaataan. Dowladdiinnana waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyeynayaa. Tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeed aad tihiin, Soomaalinimaa la idinka rabaa. Sharafta iyo karaamada ummadda inaad soo celisaana la idinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahadcelinayaa. Waa mahadsantiin.